kulankan oo lagu dabaaldegayay aasaaskii ururkii midnimada oo loo asteeyay sanad walba 15ka bisha May in la xuso ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Munaasibadan oo ahayd in la qabto 15ka bishan ee la soo dhaafay ayaa waxaa dib u dhigay doorashadii madaxweynaha dalka oo ku beegnayd maalinta SWL ee 15ka May. Madaxda wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland oo soo qaban qaabisay kulanka iyo wasiirka haweenka, wasiir ku xigeenada waxbarashada iyo deegaanka, madax ka socotay hay'adaha madaxa bannaan, ardayda jaamacadaha Garowe iyo aqoonyahan kale ayaa ku sugnaa madasha. Ugu horreyntii agaasimaha wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Xasan Cabdulle ayaa ka warbixiyey ujeeddada kulankan iyo taariikhda ay u leedahay dhalinyarada 15ka May. Maanta waxaan joogno 15kii May, maalintii aasaaskii dhalinyaradii Soomaaliyeed SYL ee halgamayaasha ahaa, maalin muhiimad u leh dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan. Maalintaas inaan xusuno weyneyno ayaan isugu nimid, waa maalin muhiimad deeda leh. Maantoo kale maalmaha ah sababta loo xuso laysugu yimaadaa waxaa weeye in laysku xusuusiyo maalmahaas iyo dibkii ka soo gaaray dadkii macnaha u lahaa ummaddeenna Soomaaliyeed guud ahaan caalamku waxay leeyihiin maalmo saas oo kale ah oo ay leeyihiin oo maalmo qaran ah, sharaf iyo farxad. Waxaan u arkaa in intaas oo caaway dhalinyaro ah ay ka soo qayb galeen xafladdan waxa weeye laa shukra cala alwaajib weeye. Weyneyn bay naga mudan yihiin dadkeenna Soomaaliyeed oo soo halgamay 13kii dhalinyarada SYL iyo dadka kale oo ayaga laftigoodu sidaas si la-eg waddanka horumarkiisa uga soo qayb qaatay iyo halgankiisii xorriyadda maanta aan ku damaashaadayno iyo barwaaqada iyo wanaagga dalkeennu ugu jiro. Dabcan gumaysi iyo dhibta uu leeyahay waxaa garan kara dadkii soo maray, annagu nasiib waxaan u yeelanay inaan dhul xora ku noolaano iyo dad xora. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxay ka taabto qorshayaasha wasaaradda si aan fursadan uga faa'iidaysto. Waxaan ku soo gaabinayaa 2-3 qodob insha allahu tacaala waxyaalaha noo qorshaysan oo dhinaca dhalinyarada ah. Waxaa ka mid ah haddii ilaahay yidhaahdo in aanu xirfadaha dhalinyarada kor u qaadno oo dhalinyaradeenna waxyaalaha waddanka shaqa la-aan kama jirto in badan baan ku celceliyay inta badan, laakiin xirfad la-aan baahsan ayaa jirta in dadka xirfadahooda dhalinyarada xirfadahooda kor loo qaado oo haddii ilaahay idmo qofku uu helo xirfadu ku shaqaysan karo. taas ayaa wasaaraddu muhiimadda koowaad iyo talabaad bay isugu geysay. Si taa loo helo marka waxaa jira barnaamijyo aan wadno oo aan ugu talagalnay ardada graduateska, wixii laga kaalmayn karo ardada qalin jabisay oo cusub, ardada ee levelka weliba ugu horreeya, inaanu qaab u samayno ah in taalantigooda iyo skillskooda wax laga bedelo, aanu barno farsamooyinka fudfudud ay ugu yartahay CV-giisa qofka, xataa inuu mataqaanaa CV building fiican loo sameeyo, skills-ka muhiimka, competences-ka mataqaanaa qofka muhiimka u ah si uu noloshiisa success ama guul uga gaaro. Waxyaalahaas ayaanu mataqaanaa waxaanu ka wadnaa qorshayaal aan rabno inaan halabuur cusub oo lagu xoojinayo. Sidoo kale wasaaraddu soo ogtihiin waxay gacanta ku haysaa wax ka badan sanadkiiba 400-300 oo dhalinyaraha waxay u samaysaa xirfadaha fudud oo lagu shaqateyn karo oo marketable skills-ka la yidhaahdo. Oo waddankeena runtii nolosha grassroots level-ka ama hoose muhiimad u leh in dadku mataqaanaa noloshooda maalmeedka ku dabaraan. Marka caqabada jirta waxay tahay dadkeenu xirfadaha noocaasa ama way ka faanayaan ama ma jecla ama maaragtay muhiim uma arkaan. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kurtigeen kama shaqayn karno xaafiise sarsare, meelo mataqaanaa shaati cad adduunku dhanna kama jirto. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada usoo jeediyo focuskooda. Diyaar baan wasaarad ahaan waxaan ulanahay hadgaar la idmo inaanu runta intaanu ku wada hadalno la fariisanno. Albaabada wasaaradda waa inay furan yihiin. Wasaaraddan wasaaradda dhalinyarada weeye, wasaaradda shaqada shaqaalaha weeye. Dabcan wasaaradda shaqada shaqaalaha iyo dhalinyarada xiriir ka dhexeeya waxaa weeye cidda ugu badan oo shaqala'aanta waa dhalinyaro. Marka si waxyaalahaas oo dhan wax looga qabto, arrimahaas waxay xiriir la leeyihiin dhalinyaradii. Qorshayaal baan ka samaynay, duruufaheennana runtii kama boodayno, waana unahay duruufaheena ugu xeeran. Laakiin waxaan rabnaa inaanu isugu geyno tabar, waxaan leenahay oo dhan inaanu ka yeelano qorshayaal
تيركوهم بها أهاتي سنت كستينا وقوانكا تيركوهم بها أهاتو سنت كستينا وقوانكا نهدي الله إذن مركي إنا إنتا إسلفة هنار نهدي الله إذن كمان ديران أيو سنوكتين بإسكوبكا أما الشغالة وسيارد وبلارية قايبه دالين يرادة يارها يارها رفت ودبا كميدا برشيال بلانبا ونا نهدي الله إذن واحد رمنا إن يارها runti hormar badan lagu soo siyaarin doon la dardar galiya laftigooda waxaan arnaa marka dadkeenu inay xooga wadankeena aanu iimaansano dalyarada attitude-keena iyo qaab dhaqameedkeena aanu u bedelno wax kasta inay wadankeena yaalaan laakiin aan u baahanahay farsamadii iyo fahankii aanu uga faa'iideysanay waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo gudoomiyaasha jaamacadaha oo runtii shaqadaan quruxda badan iyo dadkan quruxda badan boqolkiiba 80 ka mid ah qabtay haddana fadhiya miiska ku xiga waxaan ilaalinayaa agaasimaha guud ka dambeeya waxaan leeyahay si gaar ah mahadsantiin waa maalin weyn oo qiimo ku ag leh dhalinyarada Soomaalida maalinta SWL laakiin waxa isweydiin mudan oo aad maskaxdayda weli ugu soo noqota waxaan xusnaa sanad kasta maalinta SWL laakiin waxyaalaha mucjisada waxa weeye waxba kagama dayanaba sanad kasta waa xusnaa haddii tusaale ahaan aad saaxiib la tahay jaamacadaagaasimaha gudaha aad saaxiib la tahay oo maxaad mus'aal ogtahay in uu guulo badan ka gaaray nolosha aad iskala saaxiib tahay adiguna iskala socoto wax guulaana aad gaarin wax micnaha yar ay samaynayso ma jirto tusaale waxaa la yidhi inaad kufta ceemahan laakiin waxaa ceeba intaa kufta inaad ka cuurido war qof kasta wadankan mas-uuliyad baa kaa saaran ilaahay kugula xisaabtamayo waxaan rabaa berri ka maalin inaad nolol caadiya isaga dhalato nolol caadiya isaga noolaato nolol caadiya ku dhimato micno ma samaynayso wadankan mas-uuliyad baa kaa saaran waxuu kaa rabaa inaad wax ku soo kordhiso dowladda cusub oo hadda dhalatayna niyadsami aan ku soo dhaweyno aan garab istaagno mucaaradnimada iyo waa kala duwantahay dalka wax waa mucaaradi kartaa laakiin dalku mas-uuliyad buu kaa rabaa inaad dhistin dhalinyarada soomaaliyeed meel kasta ay joogto muhiimad gaara ayay u leedahay maalinta 15-ka May muhiimadda ay u leedahay waxa weeye waa maalin loogu talagalay in lagu muujiyo codkooda waxqabadkooda iyo baahiyahooda SYL in la xuso waxay muujinaysaa in la xusahayo waxqabad dhalinyaro ee gaartay 1943-dii muddo inta badan ee halkan joogta aysan waalidkoodba dhalan dhalinyarada soomaaliyeed ee joogtay zamankaas duruufo gaari lahaayeen waxaana haystay xaalado aad uga duwan kuwa maantana haysta way naga resource yaraayeen kaabayaal dhaqaale hadday noqoto way naga waxbarasho yaraayeen haddana waxay dhammaantood ay dhiiggooda iyo dhididkooda u hureen sidii dadka ka dambeeyay dhabarkooda markaa ku jiray ay ugu noolaan lahaayeen gobolnimada maanta ay ku noolaan. Waxaan doonaynaa dhalinyarada casriga joogta waxaa iyagana haysta duruufo ka duwan kuwii waagaa jiray. Waxaan rabnaa inaan midoba dayano energy-gii iyo tamartii iyo spirit-kii ay lahaayeen inaan uga dayano, sidoo kale inaan mid ka faa'iidaysano wixii aysan maalinta haysan maanta aynu haysano ee imkaaniyadana inaan uga faa'iidaysano dhanka wanaagsan. Dhalinyarada soomaaliyeed 70% ma aha, 70% waxaa ah dadka da'doodu ka yar tahay 30 oo ay ku jiraan caruurta. Marka caruurta in aad loo fahmo 70% laga sheekeeyo dhalinyaro keliya maaha, caruur ku jirta dad badan ku jirta, laakiin haddana nambarka ugu tirada badan waa dadka dhalinyarada ee xoogga. Dadkaas waa dadka ugu shaqada 80% ka mid ah shaqo ma haystaan, 65% ka mid ah waxaa ku jira niyad jab, waxayna rabaan wadanka inay ka haajiraan. Qof walba wuxuu sugayaa fiisa banaanka. Waxaan rabnaa dadkeena dhalinyarada ee meeshan caawa jooga iyo kuwa kale ka shaqeeya arrimaha dhalinyaraduba inaynu ku dadaalno in dadka dhalinyarada ah loo abuuro in ay dib u helaan kalsoonidii nafta ay ku kalsoonaayeen wadankooda. waxaana ka rabnaa dowladdeena sharafteeda in ay energy-ga iyo tamarta ku jirta dhalinyarada soomaaliyeed loo adeegsado dhanka wanaagsan, in ayaga la siiyo fursadda hogaaminta dalka isbeddelka la xiriirta,
waayo waa iyaga dadka sameynaya mustaqbalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma aha dadka magaalada jooga, ma aha inteena labiska hesha, ma aha inteena internetka haysata. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa nala ah dad badan oo aan waxna akhrin waxna qorin, dad badan oo miyi jooga, dad badan oo barakaca. Dhammaan dadkaas waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqdii dhalinyaranimo, waxay xaq u leeyihiin inay helaan fursad ay wax ku bartaan, waxay xaq u leeyihiin in la siiyo mihnad ay ku shaqaystaan si ay waddankooda ugu sugnaadaan, ayna u taageeraan nolosha qoyska ay ka tirsan yihiin. Haddii kale waxaa dhici doonta in dhalinyaradeenna ay u nuglaato inay ka qayb qaadato dembiyada, inay ka qayb qaadato amni darrada, in dadkii wax bartay ay lacag badan ku bixiyaan in ammaankooda la sugo, maadaama ay ku fashilmeen inay wax baraan dadkii kale walaalahooda aan fursad u helin wax bartaan. Marka waxaan wasaaradda uga maalcelinayaa juhdiga ballaaran ay ku hogaaminayso hay-adaha YPR ay ka mid tahay ee la xiriirta shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ka mid tahay xirfadsiinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaanu mar kale xoojinaynaa, anoo ku hadlay magaca YPR iyo magaca dhalinyarada Soomaaliyeed kaleba, inaan dowladdeena la garab taaganahay fursad kasta oo loo abuuray dhalinyarada Soomaaliyeed si ay uga mashquusho inay kumid noqoto dembiyada, iyo in mataqaanaa ay si khaldan u adeegsataba energy-ga ku jira. Waa ku faraxsannahayna caawa xaggan joogno. Xaqiiqatan aan ahaadana dhalinyaradii su-aal ogushay. Bahda wasaaradda shaqada shaqaalaha aad baa u mahadsantihiin, sida qurux badan aad u soo abaabusheen. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay dardaaranna aan kaga tago, oo maaragtay dardaaranna ahayna ballanna ah, maaragtay aanoo ka hadlaya afka aqoon-yahanada, kelmadaasna qaadanaya. Waxaan ahaan doontaa 15 May oo sanadka dambe soo socda insha allah hadoo la idmo. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid dhalinyarada Soomaaliyeed iskood ay wax u qabsadaan, mid iyagu ay noqdaan donoris aan xaggan lagu xusin hay-adaha iyo wasaaradaha kale oo xaggan lagu xusayo. Waxaan rajaynayaa inaan noqono dadkii soo abaabuli lahaa aysan noqon mid howlkan oo kale lagu xusi doono, ay noqoto mid si weyn laysgu soo baxo insha allah hadoo la idmo. Waxaan rajaynayaa intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan kaloo aan ballan qaadayaa inaan maaragtay si fiican uga shaqayn doono. Waxaan wasaaradda dhalinyarada iyo shaqada shaqaalaha ka codsan lahaa bulshada waxa ku jira dhalinyaro u baahan in maaragtay talo la siiyo, loo jeexo waddo ay maraan, lagu shaqeeyo, diyaar u ah frontier, wax walba diyaar u ah. Insha allah waxaan rajaynayaa inaan ku hadlay afka jaamacadaha Puntland inaan diyaar u nahay xilli walba inaan wasaaradda la shaqeyno, kala shaqeyno horumarka dhalinyarada, kala shaqeyno amniga, kala shaqeyno mugaanta iyo dhergeynta. Intaasi kadib waxaa kulanka soo xidhay wasiirka wasaaradda dhalinyarada shaqada shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Caydiid Ibraahim. In la xuso maalinta qiimaha leh waa markii ugu horreysay qiyaasay oo aniga xataa kasoo qayb galo 15 May, markaa waxay noo noqonaysaa maalin taariikhi ah. Waxaan aaminsanahay iyadoo in maanta maalin weyn tahay, ugu horreyn in maalintan xusno waa muhiim. Duruufaha iyo wixii jira kulli waa la sheegay inay 15-kii dib ugu dhacnay, haddana waxa waaye nabad baradan too late, markaa waxa waaye waxaynaa qabanaa muhiima waana qabanay. Waa markii ugu horreysay waxa waaye mnaga laga hadlayay 15 May wax kale maahay, waa ajiib wixii la gaaray, macnaha horumara oo laga sameeyey taariikhdii iyo waxay macnaha aan ka faa'iidaysanay. Markaa muhiimku waxa weeye 15-kii May waxa waaye maalinta waaye SYL Somali Youth Council ama Somali Youth Club baa la dhihi jiray 1943. Markaa waxa weeye inaan xusno waa muhiim, sababtoo ah waa meeshii Soomaali ka bilaabatay horumarkeeda, dowladnimadeeda. Markaa waxaan rajaynayaa dhalinyarada aydan inay saa u fahmaan. Tan kale waxaa kaloo muhiima cidda waxle waxa fiican waa iskeedayda dhalinyarada waagaa jirta inaan ku dayno waa loo baahan yahay inaan ka macnaha mar kasta wax xusuusaan waxyaalihii sameeyeen waa muhiim. Cabdifataax Axmed, STN TV, Garoowe.